wararka walaalaha dhinaca diblomaasiyadda tunida oo dildabashana qiimaha leh maqli doontaan waxaa ka mid ah xamaas oo dagaal dhabar jabin ah ku qaaday fariisimada ciidamada gumaysiga ee yuhuudda raashiya oo sheegtay in dagaalkani noqonayo mid tobanaan sannadood oo masiibaha horseedi doona xamaasna lagama adkaa karo iyo ka digti sidoo kale waxaad maqli doontaan wararka kale ee lixdeed oosheena qiimaha leh Erdogan oo mar kale sifeeyey maamulka Israa'iil iyo sida uu arko una sheegay 400,000 oo qof uu khudbad ugu jeedinayo kadib markii isku soo baxayo ay iskala taag waayeen magaalada Istanbul oo ay 10,000 oo qof isugu soo baxaya. Waxaad kaloo maqli doontaan hindidii joogtay dalalka khaliijka oo la ogaaday inay basaasiin u yihiin Israa'iil iyo dalka Qatar oo dilta ogashaha ku xukumay 8 hindi ah. waxaad kaloo daawashana qiimaha leh wararka waxaana dhinaca dunyada ku maqli doontaan wadaadka ugu awoodda badan dalka Ciraaq muqtada sadar ayaa ku dhawaaqay in albaabada la isugu dhufto safaaradda Mareykanka ee Baqdaad dalkana laga saaro. waxaad kaloo wararka waxaana dhinaca dunyada ka mid noqon doona ciidamada cirka ee dalalka Shiinaha iyo Mareykanka oo mar kale isu sudhmay iyo halista weyn ee diyaaradda nukliyeerka sida ee sigatay. waxaa idin hayaa xogo waaweyn dhinaca dunyada deegaanka gandanida oo dhan waa 29 Oktoobar waa 2023 oo maalmaha axada oo wararkii ugu dambeeyay dunida warbixiyay dhinaca dunyada caalamka ee shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay xawaalad internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bankiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo waliba caalamka. ka faa'iidayso adeegyada Amal Group. ku bilaabo ra'iisul wasaaraha maamulka Falastiin Maxamed Shatiya iyo waraysi dheer oo CCTV Al Jazeera markii ugu horeysay tafaasiil dheeraad ah kaga bixiyay sababta maamulkiisu uga maqan yahay in uu qayb ka noqdo halganka la doonayo in Israa'iil iyo ciidankeeda gumaysiga la iskaga difaaco. Maxamed Shatiya oo waraysi wajahay markaasi su'aalo ka kan ee barnaamijka Tagto Al Jazeera ayaa waxa uu ku difaacay waxa uu ku tilmaamay sida ay iyagu yihiin xaaladooda. waxa uu sheegay in maamulkoodu uu yahay maamul haysto isla markaana marxaladda ay ku dhaqan yihiin ay tahay marxalad gumaysi ah sida daraaddeedna aysan ahayn mid laga eegi karo maad isu gurmo weydeen oo itaal badan oo ka maqanaysan jiray. waxaa intaas ku daray in ay marka la jooga qasa ay bixiyaan qarashaadka ay ka mid tahay cuntada, biyaha, waxbarashada, manhajka iyo sidoo kale dhammaan ayuu yiri mushaharaadka maamulka Xamaas. wuxuu ku tilmaamay Xamaas iyo Fatax inay yihiin dad walaala oo siyaasadda un ears ku haya laakiinse ma kala maqnin ayuu yiri sheegay. waxa uu dunida carabta ugu markaasi beer la xoosaday inaysan u arag maamul fadhiida oo Israa'iil haysato oo markaas Israa'iil ka amar qaatay laakiin ay yihiin ayuu yiri maamul sahanuuniyadu awood ay ku haysato isagoo sheegay in iyagu wax ay samayn karaan ay ahayd laba shay taasoo ah inay qareemid dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ay suubiyaan iyo inay adduunka oo dhan telefoonno u wada diraan isla markaana ay marba meelo carraan oo marba derbi madaxa kusoo dhuftaan dibadda ah. taana ay sameynayaan waxay karaan kooda talabaadna ay tahay in wax yare qarashka ah haysan dareerada ay helaan ay markaasi wax ka siiyaan dadka reer qasa. waxa uu sheegay in ay arrintan marka laga baxo ay imaan doonto midnimo. maxamed shatiya oo sheegay in 83 kilomitir ay isku jiraan ramal iyo qasa aysan ahayn dhul iyagoo madax bannaan waxa uu sheegay in meel kasta ay yuraan ciidamada Israa'iil oo ku tilmaamay in ay yihiin kuwo doonaya inay madaxa dibo kala dhacaan dadkiisa balse waxa uu sheegay inay marba marka dambeysa ay soo tarayso. waxa uu ugu yeedhay markaasi midnimo dhinaca siyaasadda oo togan in la helo iyo in sidoo kale la iska waabiyo ugu dambeyna reerida la iska rido. waxa uu intaas ku daray inaysan gabi ahaanba aysan difaacaynin mabaadi'da ku aadan inaysan guuldaraysan waayo waa run ayuu yiri siyaasad ahaan waan guuldaraysanna oo waxay ahayd ayuu yiri inaanu midowno laakiinse waxa uu ku tilmaamay in guuldaradu mid Falastiin kaliya gaar u aysan hayn caalam islaamiga oo dhan ay siyaasad ahaan fashilan yihiin isla markaana dhibaatooyinka ku yaala ay yihiin kuwo ay ku dhufteen dalalka reer galbeedka. waxa uu ku eedeeyey in ay yihiin kuwo aan bini'aadamnimada u aqoonin inay isku mid tahay ma dadkaas kastoo noqotaba ay mase ka yihiin dhinaca nolosha bini'aadamnimada caruurta iyo dad daayarta isagoo hadlaya ayuu intaas wuxuu ku daray kana horimaanayay su'aalo adag adag uga imaanayay barnaamijka Tagto Al Jazeera ee ka baxa markaasi qaybta Englishka ee TV Al Jazeera inay sii wadi doonaan taageerada dadkooda u qareemida iyo sidoo kale inay Israa'iil kula xisaabtoon dambiyada waaweyn ee galayso ku jirto in maxkamadda ICC the International Criminal Court la saaro Netanyahu iyo janamadiisa ayuu yiri dhiga ku fooldhaqday ayna noqon doonto ayuu dhagay faray. dhanka kale dawashada qiimaha ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay markale soo saarayaan digniin iyadoo dagaalku aad u ba'an uu soconayo. waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada Israa'iil ay doonayaan inay haatan ay u guuraan iskuna ballaariyaan ayay yiraahdeen daanta dhinaca waqooyiga marinka qasa deedna mar kale ayaa ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay sii wadi doonaan duqeynta aadka u xoogan iyagoo uga digay dadka ku gambanaya goobaha markaasi gabaadka ee dhinaca waqooyiga qasa inaysan nabadgelinin. waxa uu sheegeen inaysan ahayn mid ay ku nabadgeliyaan dhammaan. waxa uu ugu tilmaamay inay dadku ay dhinaca koonfurta usii socdaan hase yeeshee dhinaca koonfurta lafteeda ayay Israa'iil iyo ciidamadeedaysan nabadgelinin waxaana duqeymihii ugu ba'anaa ay weli halkaasi ka sii wadaan. dad badan ayaa ku tilmaamay inay Israa'iil marmar ka dameysa ciidankeedu ay sameynayaan arxan darro aad iyo aad u weyn. goor dhaweyto ayaa taliyaha ciidanka qalabka
qoraalka sida Israa'il jeneraal Hersi Ulaq waxa uu sheegay in ay ciidamadiisu ay isku diyaarinayaan wuxuu ugu yeeray wajiga labaad ee dagaalka lugta kadib markii duqeyn ay bicitsanayeen 72 saacadood ee ugu dambeeyay Hersi Halafi waxa uu intaas ku daray in ciidamadiisu ay sameeyaan doonaan waxa uu ugu yeeray taageero ay taageerayaan ciidanka cirka iyo ka faa'iideysanaya duruq ay ku durkayaan goobaha qaar ka kursi wariyaha wasiirka gashaandhigga Israa'il Galan waxa uu sheegay in ay dhankooda ay diyaariyeen tabac cusub oo ah in wajiga labaad ee dagaalku noqdo mid ka waxtar badan kii hore laakiin ciidamada dhaqdhaqaaqa Hamas ayaa gursi wariyaha waxa ay sheegeen in aysan ciidamada Israa'il aysan halkaas guul kala noqon doonin ciidanka Hamas ayaa sheegay gursi wariyaha in ay jabiyeen kuwa Israa'il kadib markii ay goobaha la isku haleelay oo dhan ay noqdeen kuwa ay gacanta sare ay dhigeen sidoo kalena ciidamada maamulka Hamas ee ayagu wax iska caabinta ayaa gursi wariyaha sheegay in ay sameeyeen ciidamo martay isla markaana ay adaxda ka jabiyeen qutubyo kamid ciidanka Israa'il oo fadhi kulaha saldhigga ciidamada ee Second Military Base ee Israa'il ay leedahay warmuutiyada soo saareen ciidanka cutubka gurgure ee Al-Qassam Brigades waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen isla markaana dhinaca ka sameeyeen deegaanka leeyahay Sikkim oo ahaa mid ay ku sameeyeen hub aad u culus waxa ay yiraahdeen halkaasii waxaanu ka qaadnay talaabo aad u culus markaana waxaanu ku leeynay kuwii doonayay in dadkeena xasuuqaan iyo ciidamada gumeysiga iyagoo sheegay inay tani tahay barbarowga waxay ugu yeereen iska caabintu inaysan ahayn mid dabacday waxa ay ku tilmaameen inay wali awoodayaan sidoo kale gantaalada dhaca goobaha ay ugu talagaleen oo dhan qaar ka mid ah goobjoogayaal iyo wariyasha caalamiga TV Al Jazeera oo ayagu markaasi diiday inay ka tagaan dadka reer Falastiin isla markaana wararka ka soo timinaya halkaasii ayaa sheegay in ay muuqato in Hamas awooddeedii aysan wiqmin welina ay tahayaan inay gantaalaha qaarkood ay liishaamaan iyo inay sidoo kale isku garmad iyo isku xidhnaan ay ku sameeyaan dagaalyahanadooda goobaha ka dagaalamaya ciidanka Israa'iil ayaa la arkay iyaga oo aan wali ka soo degaynin gawaadhida gaashaaman beddelkana bicitsanaya ayaa la yiri inay gawaadhida gaashaaman kaliya ay ku joogaan taasoo ka dhigan ayaa la yiri haddii ay dhulka cagaha dhigaan inay balaayo ay ku dhacayso waxa ay arrintan u muuqataa marar ka dambeysan mid sii darsanaysa wadamada reer carbeed waxa ay u muuqdaan kuwa afku inuu juuqda gabay hase yeeshee madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fattah al-Sisi ayaa sheegay in mas-uuliyadda halkaasi ka dhacaysa oo dhan uu qaadanayo maamulka yuhuud Cabdul Sisi ayaa sheegay in la jabiyay qaraarkii golaha guud ee qaramada midoobay oo muujinaya sida muhiimka ugu ahayn Israa'il in ay qaadato nabadgelyo iyo sidoo kale inay dhowrto shuruucda caalamiga ah ee ku jiraan shuruucda caalamiga ah ee ka hortagga dambiyada dagaal iyo yaraynta khasaaraha caruurta gaarisa waxaana ay taasi ku tilmaamaysaa inay sii darsanayso dhanka kale xogyaha guud ee qaramada midoobay Guterres oo Israa'il ay qirya qir isku yihiin ayaa sheegay mar kale in uu ku baaqayeen waxba joojin la sameeyo waxa uu sheegay inuu taar kula hadlay hogaamiyaasha dalalka Qatar iyo Masar Cabdul Fattah al-Sisi iyo Amir Sheikh Tamim Xamed Thani isla markaana ay ku booriyay sida ay muhiim u tahay in la bilaabo la adkeeyo isla markaana la mideeyo carabada iyo codadka ku aadan joojinta dhiigga iyo xabada Guterres waxa uu sheegay inay dhinacooda ay rabaan in qof walba uu ku lug yeesho waxa uu ugu yeeray nabadda waxaana uu sheegay in cid kasta oo taageersan Hamas iyo ku kasta oo taageersan Israa'il haddirta ay muhiimadu tahay in la badbaadiyo xaaladda dadka ay ku sugan yihiin reer Falastiin ee ah masiibada aadka u weyn ayaa la yiri taasoo ka dhigan ayaa la yiri ugu ballaarin ama dhibaatadii ugu weyneyd dhanka kale markii ugu horeysay ayaa dad taageersan in xabada la joojiyo ay ka kacaameen isla markaana ay ka istaarmeen deegaanada Israa'il boqolaal qof ayaa isugu soo baxay magaalada Tel Aviv caasimada Israa'il kuwa soo sitay placards ay ku qoran tahay ama boorado ay ku qoran tahay xabad joojin iyo ahlasiida iyo dadka la haysto iyagoo dalbanayay ciidamada Israa'il ay joojiyaan dagaalka waa markii ugu horeysay ee dadka reer Israa'il ee gudaha ku sugan ay sameeyaan arintaasi taasoo ka dhigan ayaa la yiri inay soo tareyso markaasi in dadku ay ku deelsan yihiin ama ay si weyn uga xun yihiin dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidamadooda iyadoo magaalada New York ee caasimada dhinaca qaramada midoobayna ay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay hoggaaminayaan yuhuuddu isugu soo baxeen dadka yuhuudda ee loo yaqaan The Voice Jewish Peace ama codka nabadda ee yuhuudda ayaa soo qaatay boorar ay ku qoran tahay maya magac ayaga laguma lay karo caruur iyo naago iyo waliba dad aan waxba galabsan iyo cusbitaalo ayaa waxaa ku soo biiray kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo cadaan iyo dadka kale midab kale ee jooga magaalada isugu jira hoggaamiyasha wadaadada ee diinta ee Israa'il ayaa cambaareeyay Netanyahu waxaana ku tilmaameen in isaga iyo ururka kan ay wadaan xasuuqa taasoo marmar ka dambeysa u eg mid sii darsanaysa isla markaana xaaladu ay sii xuntahay dhinaca kale waxaana qiimaha leh qodobada weyn bay idin hayaa Turkiga iyo Israa'il oo iyaguna qiriqiris ku ah iyo qodobo kale.